بسم الله الرحمن الرحيم. تي في قرنك ادي هذا امها سنتين رنتي متقارن انا شلي ولول بدل اي متقارن و ابورتي شيكدان رنتي وخفيح وخ قرخون ميشي كما دحين وخ فولخونا كدعي مرك رنتي هدا متقارن وا لغ ودا هدلي ودا هدلكين ولي وا نو سودا مخو هاي اي شيغ سيده بعيرتويد قبيل ملي مرك مخو هاي اي شيغ مرك دد بدل ارفا اني اسكا دح فايديستا المها دحدودي markii insha Allah sida aan taqaan anaga seena wax taqaan ani waxaan ka soo jeedaa digaad doorsheed waxba ay soo dhawayso ama koonfur galbeed waay koonfur galbeed waxa lagu yiqaanaa ma taqaan ii sheegay ee dhirigelinna lagu yiqaanaa waxa lagu yiqaanaa sportiga lagu yiqaanaa waxa lagu yiqaanaa nabadgelyo lagu ka saaya marka anaga ma taqaan shalay waxaan rabay aniga naftarkay bar ayaan galmudug ka ahay waxaan ma shalay inaan u hambalyeeyo ma taqaan labada kooxood ee muxuu ahaa ii sheegay midkii soo guuleystay waliba anaga galmudug ma taqaan xilal fiican aan leenahay ee aad isku dhex jirnaa marka arintan mudqaana alxamdulillaah shukrullaah waa u mahad celinaya taliyaha nabu sugudo ee muxuu ahaa isheeg ee taliya mahad iyo mudqaana warbac wuxuu diin warbac oo ahaa mudqaana runtii oo iska saaray marka kullay wixii la xisaabtan ina ee dawladda iyada u taashaa kullay mudqaana isheeg madaxweynaha koonfur galbeed ilaahay xalay ilaahay shalay ma u saaxanin arintan aad u soo iyo ugu taagnaa marka waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka Soomaaliyeed ee waliba dadka ciyaarta daawanaya anaga runtii ma taqaana wadanka qofna naga bixigto baladka anaga iskale ma maqleysa waa iga daacad waa aniga beelta ma taqaana boqolkiiba hadii la dhaa anaga todobaatan hadda u yartahay digli marflo waay marka ciyaartoodan waxa la qof idinka xigta ma laha Muqdisho Muqdisho ma taqaana magaalada leh waay anaga ka digli marflo ahaana goranka ma taqaana ish macallinka ah marka ilmahaana waxa la leh ma taqaana wixii soo gaareen insha Allah waa laga daweynaya wixii xal wixii dawladda gaartay ma taqaan anaga wax aan ka qabno ma lahan ee cidii ka dambeysay kulli waa la ogaanayaa magaalada ma taqaan shaqo fiican ka socota meel walba oo kaamirooyin waay ee waxaan ka codsaynaa mar labaad mar saddexaad taliya horti hadda ka cadeeyna qolada abniga ma taqaan falkan wixii ka dambeey in sidoo dhaqsaha badan loo helo si wiilasha moorka looga dhiso idinkana aad iyo aad u mahadsantiin waa gabtay markii ilaahay hadda maxaa soo baxay olifishii wallahi kulli ilaa gudiga hadda uu fadhiyaa anaga taliya ma taqaan halkaas aan loo yimid raaligelin uu mataqaanaa dhallinyarada uu la hadlay taliimahad uu raaligelin maadaama abniga mataqaana gobolka banaadir isaga mas-uulka yahay tan kale kulley wasiirka weydiin doontaa wasiirka sportsgan wuu joogaa ka south western waa joogaa ilaahay saaka markaa timid xilli hore ciyaartoydu wax ka muuqanaya moral badan kalsooni badan adoo gacan qaadaya miyada ciyaartooda ka waran wallahi de bukus ani hooyadoodan waa ahay qof isbartiibana waa ahay marka waa ku qasbiyay mataqaana inay taladeeda ay qaataan go'aanka iyaga iska leh laakiin aniga wixii tala ay tusaale adduunka waxaan u jeclaa markii la madaxweynaha ku yeeraay markii la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka ku wacay taliyaha nabad sugudda ku wacay waa waajib waay markuu qof mas-uul ku imaanay in la arko la wada hadlo marka runtii ilmahan mataqaana aad iyo aad ay ii sharfeen way mahadsan yihiin si fiican ay soo dhaweeyeen taladeedana way qaateen wayna arkeen taliyahoodii mar labaad iyo mar saddexaad muxuudiin warbacna aad iyo aad u mahadsan yahay dadaal badan iyo juhdi badan ayuu halkan ka geliyey idinka idaacadahan waxaa idinka baryaya maanta waa arkaysa adduunka meel kasta ayaana laga daawanayaa soomaaliya boqolkiiba sagaashan way hagaagtay ammaanka ka arkaysaa waa arkaysaa baddeenna mataqaana kuwa isku day inay baddeenna ee boobaan go-aankan ka qaadana waa arkaysa annaga marka hadda dhibaato tan badda ayaa nagu filan madaxweyneheena xafadullaahi xasan sheekha u taagan kan south westa u taagan kan puntland u taagan kan soomaaliya dhan u taagan tahay arrintaas badda ah marka marna buuq kale oo mataqaana oo macyaalo la soo dhexgeliya iyo tan kale mid kale siyaasiyiinta raba inay suxun ugu faa'iidaystaan ka waantoo ayaan leeyahay annaga dhibaato tan baddaan ugu filan badda soomaaliya waa muqadas oo mataqaana ii sheeg ilaalinteeda idinka wariyaasha ana waxaa idinka rabaa ummadda soomaaliyeed inaan wax keliya maa inaad sheegtaa waxuna hadaa sheegtaa taa wax fiican waay bicause waxbaa lagu saxaayaa laakiin wanaag ilaa ka shaqaysaa.